Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. daawadayaal kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Intaan barnaamijka u gudagelin, haddaa janaalka baarka 252 ku cusub tahay, subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaaladina soo socda. Muuqaalkan share dheh mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ciyaari doonta caawa kulan ka tirsan horyaalka La Liga. Waxay u bixi doontaa kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Shantii kulan u dambeysay ee wada ciyaareen kooxahan yaa badis badan. Meelka kulan ayay barbar galeen. Shantii bishii afraad 2019 Celta Vigo iyo Barcelona 2-0 waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta Celta Vigo. 22 bishii December 2018 Barcelona 2-0 ugu badisay kooxda Celta Vigo. 17 bishii afraad 2018 ciyaar 2-2 ku dhamaatay Barcelona iyo Celta Vigo. 1 bishii 11aad 2018 Barcelona iyo Celta Vigo 5-0 waxaa ku badisay kooxda Barcelona. Kulankii u dambeeyay labadan koox ay ciyaaraan barbara ayuu kusoo dhamaatay ciyaarta. 1 bishii afraad 2018 Celta Vigo iyo Barcelona gool ayuu kusoo dhamaatay. Ciyaartooyda shakiga dhaawaca ku sheegi doona kulanka caawa dhanka Barcelona waa Luis Suarez iyo Jordi Alba. Dhanka Celta Vigo waa Santamina iyo Rafinha Alcantara. Kooxaha Celta Vigo iyo Barcelona halkee ay kaga jiraan kaalmaha hore horyaalka La Liga. Kooxda kubadda cagta Barcelona kaalinta koowaad ayay ku jirtaa 22 dhibcood ayay ku heysaa hoggaanka. Celta Vigo waxay ku jirtaa kaalinta 18aad waxay leedahay 9 dhibcood. Barcelona lugtii u dambeysay horyaalka laga soo badiyay lafaantii 3 gool. Celta Vigo 1-0 ugu soo badisay kooxda Athletic Bilbao. Ayaa caawa is arki doona kulan ka tirsan horyaalka La Liga. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Camp Nou Stadium. Ciyaartaas waxaa la daawan doonaa 5 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Shaxda macquulka ah laga yaabo inay kooxda kubadda cagta Barcelona kulanka caawa ku soo gasho Stegen, Roberto, Piqué, Salame Negnet, Semedo, Busquets, De Jong, Artur Melo, Griezmann, Messi, Dembele. Soo saadaale kulanka caawa Celta Vigo vs Barcelona. janaalka baarka 252 fadlan rukumi janaalka haddaa ku cusub tahay. inta muuqaalka xiga isku arki doono. sidaas iyo nabadgelyo.